ولذلك النبي أنه عليه الصلاة والسلام حتى هبين ذا مركبه طبعاً كي هو اعتكافي رمضان سنة سنة ذا ذا كمي ذا وهدانا طبعاً كي دنبا كود رأي لواتن الله الله يحولي وروحاني اعتكافي إنت هبين كي بان راذيني بحان لا إيه يوحيوه دين طبعاً كدنبا كود شرايه قف كي إليه اعتكاف صناعيه وهوشة سيوت دا هلا سيوت هبين كا خير كبادن أينو وادن نقان ilaahayna ku tilmaamay laylatu alqadari khayrun min alfi shahr kun bilood bay ka khayr badan tahay kun biloodoo haddii sanado loo bedelo siddeetan iyo saddex sane iyo afar bilood noqonaya siddeetan iyo saddex sane iyo afar bilood haddii toddobadii saneee horeedan tamyiizta lahayn lagu daro in cibaadaadkaba lagu fari jirin sunno ahaan xataa aan lagu fari jirin waa sagaashan sane iyo waxoogay قف كسرعشان سنة جارة بوقف آد نادر وح هذا بس يا حسنية أفر بلود عبادات سنن ودعاء وذكرية وقرانة وقيام الليلة وخيرات كنا وافش يا سنة سامية وهل هبين ليلة القدر آد وافق دي. أصحى هاتي سديتني يا سد حصانه ليلة القدر وافقن وحاك خير بدن وكفضل بدن وكون اكسن هلكا هبين يتوافق تبوا فرصة أن نهبونين إلا ضيعوه ليلة القدر خير من ألف شهر خير كذا وحاكم النبي صلى الله عليه واله وسلم إن يجب من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا gufira lahu ma taqadama min danbi dambigiisoo dhanba waa loo dhaafayaa qofkii ilaahay dartii iyo ajirdoon ay ka noqoto oon aadamo istutusiyo magac ku doon aan ahayn haddaba habeenka leylatulqadrigu uu nabigu raadin jiray sala allahu calayhi wasalam dadaalka ugu badan ee tobanka dambe aynu dadaalaynana habeenka inaynu gaadhna wey habeenka waa la hubaa tobanka damba ku jiraa laakiin tobanka dambe kow iyo labaatanka laga bilaabo ilaa sagaal iyo labaatan ama soddon midkii ay bishu ku dhammaataba habeen kastuu noqon karaa culimada ahlul cilmiguna aada bay isugu qabqabteen oo dhowr iyo afartan qowl bay leeyihiin axaadiida saxaaxa marka laisu geeyana nuxurka gabagabada ay isugu imaneysaa waxaaweeye habeen la hubo boqol boqol loo hubo ma jiro كوي لواتن كون نقون <applause> كرا صدن كنا وين نقون كرتا نبي صلى الله عليه وآله وسلم تلمانت أو بحية هدية دي ويدي سو أه سو في الأوتار منها تحروا ليلة القدر في العشر الأواخر من رمضان وثق قاركوت في الأوتار منها ترى إسلاريكسكا سو مدهم النبي صلى الله عليه وسلم جوابتوا نعمها laakiin tiradii dheereyd baa habeenaday noqonayso aan la garanayn sida loo xisaabayo baan wax la huba ahayn haddii labaatan la gaaro tiradu ma halkii baa laga wadiyo kow iyo labaatan saddex iyo labaatan shan iyo labaatan toddoba yo labaatan sagaal iyo labaatan shanta habeen may noqon mise tirada gadaal baa laga soo bilaabayo toba labaatanka markaad xidho tobankii dambe ayaa waxaad dhahaysaa kow laba saddex kii kow iyo labaatan kahaa baa toban ama sagaal noqonaya labadaba riwaayaadka waa ku soo arooreen isticmaalkii xilligii nabiga iyo saxaabadana waa la isticmaali jiray abu saciid ilkhudri radi allahu canhu ardaahu fi saxiixi nabigu wuxuu ka wariyey inuu yidhi fii taasicatin tabqa fii saabicati tabqa fii khaamisati tabqa ilaa akhirka xadiidka markii ay sagaal dhiman tahay markii ay toddoba dhiman tahay markii ay shan dhiman tahay taabiciintii la joogaysa abuu saciid xadiidka u sheegaybaa waxay dhaheen annaga ma garanayna sidan xisaabtan maama idinkaa naga yaqaani noo fasiri see loo xisaabaya wuxuu yidhi kow iyo labaatan habeen hadday ku dhaafto habeenka xigaa sagaalah sagaal wuxuu ku noqon karaa bisho soddona oo gadaal laga soo tiriyey oo habeenkii sodon noqon lahaa kow aad tidhi sagaal iyo labaatankiina laba aad tidhi kow iyo labaatankiibaa sodon noqonaya laba iyo labaatanka habeenka ahna sagaal buu noqonaya marku wuxuu yidhi kow iyo labaatan markay ku dhaafto habeenka soo socdaa sagaalka taasi catabaa nabigule als markaad saddex iyo labaatan ay tagtana habeenka xiga oo adiga afar iy labaatan ku noqon lahaa baa saabica todobadii ah shan iyo labaatan markay tagta habeenka xigoo lix iyo labaatan kun noqon lahaana kaasaa khaamis ah oo shan ah buu yiri xagga hore haddii laga soo tiriyo iyo xagga dambe haddii laga soo tiriyo ay bishu sagaal iyo labaatan ku dhamaato habeenada tirada isdaariya kisigu waa is yeelanayaan laakiin bishu soddon hadday ku dhamaato way isdaba marayaan ma ogid hadaba adigu in ay bishu soddon noqon doonto iyo sagaal iyo labaatan inay noqon doonto tirada watarka ee tirada isdheerama markii gadaal laga soo tiriya mise markii horey laga tiriya wey maadaama labadaba ay suuragal tahay nabigu dhammaan waa dadaali jiray sala allahu calayh walsalam wuxuuba waa sagaal ama toban habeen haddana laga yaabo qaarkood inay tageen haddiiba inta dhiman ay ku jirto waa wax s u badnaan tobanka dambe o dhan waa sagaal ama waa toban sagaalka iyo tobanka ama tobankaas dadaal buu nabigu ka simi jiray sala allahu calayhi waalii wasalam midda labaad calaamada calaamadooyin haddii aada tiraahdo calaamado la sheegaysow ma jiraan hadii aad tiraahdo oo lagu garan karo leylatu lqadriga jawaabtu waa haa laakiin inayna ku anficin baa laga yaabaa shardina ma aha ajirkeeda inaada hesho inaad calaamadihii aragto waa labo arrimood arinta koobaadi calaamadda ugu saxiixsan اللقو <سؤال> قران كراي وعلامات صبح واجو مركو بريه وحالة <سؤال> ليلة القدري <سؤال> اي هيد صبح واغو بريه كدام بيهي اي صور دعا دو اي دو وحشو هين اي صور بحض ها ديبا تاع داركتو دي هبينك ليلة القدري اي هوا تغي واكو نعفاي و الهي ليلة القدري وحتى مطلع الفجر الى واغو بريه سيش جوكتا فجر كي صبح دور ناشو fursadii leylatul qadrigu waa dhammaatay adigu fajirkii markaad tukatay kadib baad qorax sugtay garabtay leylatulqadrin haddaad dadaashay uun inay laabta ku yar xasisho ku yar degtoku yarfaraxgeliso maahane u kaalmaysan mysd inaad dadaamakuma cadaynayso dadkuna ma wada joogaanba meel qoraxda la wada arkayo xiliyada soonkana ma wada ahaa xili wada daruur la-aan calaamadaha kale ee axaadiida qaar ku soo arooray inay tahay habeen degan inay tahay habeenaan kulayl iyo qabow midna ahayn iyo wixii la mid dhihi waa calaamado marka koowaad sugnaantooda hadal iyo muran ku jiro leylatulqadrigii intaa ajiri aada u raadinayseyna iyagaa inaad wax ku salaysaay waxbaa kaa khaldami kara waa midda labaadee haddaad iyagaa wax ku salayso dareenka dadka ee koreelka iyo qabowguna isku mid ma aha qofka guriga jooga iyo qofka masaajid laga buuxa ku jiro oo dadka intuu neeftooda isku baxday wada hurayana iskusi wax uma dareemaan amaa iftiinka habeen iftiina weeye oo inuu dayax jira aada moodeyso habeenna dayaxna maaha tobanka dambe dabcan dee dadkii magaalooyinka joogay oo hadda loo batay nalki jidadka iyo guryaha ka shidan baabadan iftiin kale inuu jira la garaneyn intaa waxaan uga jeedaa inaan idhaahdo inaad dadaasho habeen kastabaa loo baahan yahay qasab maaha sidae dadka qaar moodayaan inaad garato ama lagugu ilhaamiyo in habeenka aada ku jirta leylatulqadri yahay qasab ma aha si aada ajirka iyo thawaabka u hesho haddii dikrigii iyo cibaadadii iyo daacadii aada ku dadaasho wax calaamadana aadan arag wax calaamadana aadan feerfeerinin ajirkaagii waad leedahay dadka qaar ilaahay waa u muujin karaa waana ilhaamin karaa caaishana nabiga marka weydiiyy sal allahu alayh wasalam habeenkaa haddaan arkoon garta maxaan dhahaa allaahuma innaka cafuwun tuxibu lcafwa facfu canii ilaahu adigu waad cafidaa cafigana waad jeceshahay ilahu iska kay cafi dheh waa eray kooban lakiin aada u macno weyn saa darteed intaasi warkaa murtidiisu waxaaweeye tobanka dambeba in aan dadaalnay u baahan tahay su-aasha leylatulqadriga ugu dambeysa haddii aad tiraahdo soo xadiista qaarkeed ma sheegin tobanka toddoba iyo labaatanka inay tahay oo saxaabada qaarkood sida uba yibni kacab iyo kumaba dhaaran inay leylatulqadrigu todobayo labaatan tahay qaarna nabiga kamaba warin inay toddoba yo labaatanka tahay sala allahu caleyh alihi wasalam jawaabtu ahaa laakiin intaa keliya maha axaadiidtaas ku soo aroortay waxaa nabiga ka sugan sala allahu calayhi wasalama inuu dadkii intuu u yimid uu ku yirhi leylatuulqadrigaa la ii sheegay inaan idiin sheegaan u idinku imid markaan dhexdaas soo marayaan laba ninoo murmaysa soo marayo waa la i halmaansiiyey xagga minallaahidaa la iga halmaansiiya wada dadaala habeenay tahay garan maayo waxaa kaloo ka sugan nabigu sall l slam inuu yirhi habeenkii waxaan is arkay ليلة القدر أنا استاجي صبح هذه الروب تو داي دا أم روبك سجود أيو كي كوي الله واتنات بين هذه وحديث كبير سعيد وأنا تيمام الشافعي يودري الشذين هبين نذر وبدنا إلى الرجين أيو إلى كوي الله واتن كام صدح الله واتن كتاعي تحجرين أي رواية حديث كبير سعيد إن صدح الله واتن كاعي كون لفتوا حديث كلوي علمضنا تاسيس كون خلافين حديث تضيع الله واتن كاع

محاكو وكال مين يو شريعة دي نوشي دي سي وين لاعتكاف وي تيدو إلهي سبحانه وتعالى اعتكاف بوشي وانتم عاكفون في المساجد مساجدنا وحال الله لسي تدك والعاكفين مساجد ده هدوان عليه الصلاة والسلام واعتكاف شري طبعا دمنا واعتكاف شري هل صانو او حوغي وين كيسو أمهات المؤمنين سيرحمن إن وكأرك وحياه السمايين بوسنة كي باتشي بشي شوال اعتكافي عائشة رضي الله عنها وأرضها وحيلا نبي النبي صلى الله عليه وآله وسلم وحوهان شري يعتكف في العشر الأواخر من رمضان حتى توفاه الله إلى أجير النبي عليه الصلاة والسلام طبان كدما واعتكافي شري هوين كي سنة كدي اعتكافي شرين ويكود ديان شيرين haddaba ictikaafkaasi xikmadda iyo haqaayada ku jirta waxaa weeye nafta bini aadamku adduunyay ku mashquulsantaa maanto dhan haddaad adduunyo ku mashquulsanaato habeenkii nooleyntiisii iyo soo jeedkiisi iyo dikrigiisiio cibaado badan inaad samayso ood ilaahay baridood daacaysato caqabad bay laba labadaba kugu noqonayaan mar weeye maanto dhan markaad orodo waa daali adoo daalan baa gabalku kuu dhici haddiiba cishi iyo taraawiix la tukada hahaamsi baad bilaabi qur-aanka markaad bilaabana taagnidaad ku lulmoon qaarna atixiyaadkaabaad mararka qaarkood ku seexan daalka ku haya haddaad tidhaahda habeenkiina waan noolayn habeen iyo maalinna waan isku bixin maalintiina waan shaqo tegi habeenkiina waan soo jeedi adiga dhanbaaba laga yaabaa khal hal baa ku geli ibaadadiina sii la rabay uga faaidaysan meyse waxaa dhici karta daalkaad ilaahay bari leedahay inaadba ishabaarto nabigaena sal allahu ala alihi wasalam hebeen hebeenada kamiduu masaajidkiisii xarig meel kka lalmada arkay wuxuu yihi war xariggani muxuu yahay ixdaa ummahaati lmuminiin inay hayd baan u malaynayaaba waxaa layihi xariggay samaysato markay daasha yar cuskataa ku yar nasataa markaas ka fura meesha intaad nashaad leedihiin ilaahay caabuda hadaa daashaanna iska daaya waxaa laga yaabaa midkiin daalka intuusan isgaranayni wuxuu sheegayo inuu ilaaha bari isleeyah iabaarba db ha eeaddha aa la eega nin mtiaan ad u dhibay otiaanis riy welwalk isku yar dhedarman gaaday oo salaad sujuosan ilaah i dambi dhaaf inu yi adu doonaya aadna wu daalan yaay markaasu ltiaan dambi dhaaf

maskaxdaadu mashquul bay ahaan maanta qof baad isa soo qabsateen maanta qof baa wax kuusoo diiday maanta qofbaa kusoo caayay maanta dhibaataad lasoo kulantay wixii markaad masaajidka timaaddo maskaxdaaday ku wareegi kolba waad soo xasuusan saas darteed bay tashwiish badan cibaadadaadi geli qaarba waxay ku matalaan maskaxda bini aadamku marwaxadda shidan ee wareegta wey marka marwaxada la damiyo markaaba ma istaagtay mudday sii wareegtaa shariicadu waxay u jidaysa hala aadaamo adaanka gal masaajidka wax iska tuko sunnadii wax iska yar akriso marwaxadii mashquulka aduunyada maskaxdahay ina yar qabowdaal rabaa hadisadoo orday ayra telefoon ku hadlayd majidka soo gasho racadaa horeo dhan waay kugu daaf tlefoony ayrad ku jirty dat man dhanbuqa ku jirto alaadaad gasaba iyo qur-aankaa akhri tiraadaba mashaakilkii maanta ku soo maray baa qaar ku hortaagan yihii marka maxaa la doonayaa labadaas si aad uga baxdo inaada ictikaafto masaajka isaga badato marka masaajka u badato maalintii subaxii ha noqoto barqadii duhur kadib ha noqoto casar kadib ha noqoto waad nasan waad iska yar seexan qoraxduba waxay ku dhici adoo nashaad lahoo fresh ay ku dhici oo hadda inaad hawl tagtood shaqo tagtood cibaadaiyo camal badan samaysa diyaaru ah ma daalaysid marka min labaadna way tahay oo qalbigaagi qur-aanka iyo dikrigaa iyo daacadaasu isaga xidhnaano wax badan baad ka badbaadi oo kaloo dhiba si hadaba arintaas loo helo inaad ictikaaftaa la rabaa adduunyadii kow iyo tobankii biloodee sanadka iyo labadi labaatankii berihii horeee ramadaanka adduunyadaad qabqaban weyday

في المساجد ألف كي المساجد كتيرة واتي جنسية استغراق عمومي قالوا يقيني سدا إمام البخاري غير كي أدري يا جماهير تبادان كود رحمة الله عليهم في المساجد أي مساجد رمواي نبي قال عليه الصلاة والسلام بحال لغوري وعيشة كوري سيدا أبو داود يا غير كي اعتكاف ليسي إنو يري ولا اعتكاف إلا في مسجد جامع مسجد جامع عودت كيسو كان يو جمعة يا جماعة لغو أوغيو سيادة إن أن مالك لجمعة ودونتو أرين تاسي وأرين مدنان تذي يددال كيدا إن لا سي يمودن مالك إخواني أرين تاسهل لغو ددالو هنا لا اعتكافو هدي هات سؤال تما دول لجي راهدو سو حدي حدي فلغو وري مجرين وعلانا يا نبي غيري صلى الله عليه وآله وسلم لو لا اعتكاف لا اعتكاف إلا في المساجد الثلاثة سدح مسجد حرم كمكة يا مسجد كمدينة نبغة يا مسجد الأقصى وحانا هين لغم اعتكاف كرسو مجره جوابته وهذا الحذيفة يا حديث نبي ماها صلى الله عليه وسلم على الصحيح ما روايات طرق ضل لا يسكو هذا الكاسد اجتهاد حذيفوها أها وحي يسقي ابن مسعود يا جماهير الصحابة وكو فاينه أو عراقي أمريكا ستوي مساجدها من مساجد اعتكاف في شري جامعة ولذلك مركو يقول مسعود يمذي ما بال الناس عكوفا بين دارك ودار الأشعري مساجد يقول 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 موسى الأشعري وقل حيا ذلك اعتكاف سيهن محيته وحيري من مسعود لعلهم أصابوا وأخطات يقول إنه يستحيينا ما أبقى بعد عكرت جماهير أهل العلمنا أرنتا مع أقبلن محققين تأهل العلل بالحديث أهنا رواية واضعي في النبي صلى الله عليه الله وسلم هل كان وكلاته طرق حديثية كما لكن كتبها على قري رواية من قول حذيفة رضي الله عنه وارضاه إن من قول النبي صلى الله عليه وآله وسلم حكوسه جب حتى ما اعتكف أدوية كسوح تكسر حرحرتي ذكر عبادي طاعذي إلهي رالي سوص سو الصفار النقضي لا مني أنا يا كان inaad ku haysa wixii suuqa lagu hayo oo fadhiyo iyo fadhi ku dirir iyo sheekaysi iyo cattin iyo mobiile internet lagaga jiri iyo haasaawaan macno lahayn iyo maantao dhanoo telefoon lagu hadlo waktiga ha gelinin waa waxaad kasoo carartay adduunyadaaha mashquulkii dunidaee dikriga daacada uga soo baxday adiguna badda ha isgelinin dadkana ha waswaasinin hadaad maantao dhan telefoon ku hadasho oo maantaoo dhan kuusoo dhaco masaajidkii kii tukanaya waa tashwiishin

warbaan suargramaan soo fiirsaniyo ciyaaraan eegan iyo waaas iyo ilksoo yariirinay waaaswduyakasoo tagtayig badadaadaaaaa wabadanbad qabignatdaka garan il waan kabarasubaan wataaal inuu khayrkaiyo abwaabtiisa inoo fududeeyo uwaayaamtan ijtihaadkooda leyl qadrwaajnaga dhigo itikaakiy wi aacada noogu kaameynal noo salo intaan cashar kale isaga iman doono waaaidinkaga tagayaa nabadgeliyo يا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته